inkastoo aanu calaysanahay qoladeedii garxajso aad nagu furteen xisbi isaaqoo dhamma ka baqay dhammaan salaadiinta cuqaasha hablaha waayeelka guurtida siyaasiyiinta waan salaamaynaa. Maanta halkan waxaan ku taageeraynaa xisbiga waa beri, ururka waa beri ee lagu dhawaaqay uu ku dhawaaqay beesha ninka ka soo jeeda beesha reer Sanaag Sool reer Abtigay. Waxaan leenahay Mr. Attach, waxaan leenahay mudane xisbigaas, waanu taageeraynaa wuuna soconayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii ummadda isu keena, kii lagu baraaro, kii dadka kulmiya. Inkastoo aanu calaysanahay qoladeedii garxajso aad nagu furteen xisbi isaaqoo dhamma ka baqay ayaa nagu furteen, marka waanu yara calaysanahay, laakiin waa taageeraynaa. Inkastoo horaanta laydin soo dhigay qolyo kaloo dhuumaneena way idugu wada daba gabanayaan. Waxaan kaloo maanta odhanayaa hartiga meel kastay joogaan, sida isaaq ayay kala furfuran, waxaa ii door iskaga celin kartaan idinkoo xusbi culus oo adag oo xoog leh samaysta. Marba khaatumo iyo haddaad meel yar waxba ina tari mayso, waxaa dagaalku waajibay inaad ii door siyaasadda iskaga celisaan, kana waaymaysaan waxida raaca oo maxay ahaytoy waxa dhasheen iyo wax idin dhalay, iyo kama waayaysaan xabaalo badanoo idin raaca. Laakiin idinku warsageli dhulbahante, haddii eebba ku run yahay Gahayle, Jibraahiil iyo inta kale hartiga soo raacda, idinku gacanta isqabsada, hana iskala gurina sida isaaqa. Sidaas ayaa ku badbaadaysaan, annaguna taageero shanta gobolba taageera ka helaysaan. Waxa ina wareeriyey oo ina haysta saddex nin oo isaaqa ina hortaagan 20 sannadood, saddexdaanna isaaqii way duulmeen, xitaa isaaqii kale laftii bay u keeneen. Waa habar Yoolis, waa Garxajis, waa habar Awal, waa habar Jeclo, cid kale lama hadalhayo. 10 kaloo isaaqa jira, wixiiba way dominant gareeyeen. Hartigiina meesha way ka saareen, waxay wataan qolada reer Booreba oo madaxweyne ku-xigeenyaal ay ka dhigteen. Marka waxaan rajaynaynaa idinkoo madaxweyne ah oo dhulbahante iyo warsageliyo madaxweyne ah in waddanka mar lagu arko oo isaga. Assalaamu calaykum waraxmatullah.